warkaramaanay waraa idin haya bilaash dad geedka u fadhidiinay warwaroo aad sheegas hoolaha ku waraabsadaane doohoban in haytin in sheeg madeeyo hoola hoola yaan ba dhoobeeyaan ku ogaayay shimaad waraab nooga dhigta hadana war soomaalidu waxay tiraa nina war sugina waran ma suge odaga ka dhageysta warka uu idin hayo nima war sugina waran ma sugo aryaan ba warana loo fadhi karaa waxaas waa dabaalnime warwarkiiga dhageysta ka waa beereen buu akalkiisa maanta aqalkiisa sare war culusa ka soo baxay waana butaaci war mooshu miyay keenay oo madaxweynaha ku ridiyaan war horta aqalka sare siin goraday golaha saab kama ah hayee afka ciidda muu galsheen horta warnimayay ku qataan mawlid guhad bad haa maxuu ka doonaa hadii aqalka sare shirayo war waxaan idin weydiiyey xilka dawladdi hayso xafka siisay kitaabkoon ka sugeynay xaqsoorka xukumeysay dalkeenna xubnihii u sareeyay inay xeerkii jabsheen oo xushmeynay nin dastuurka nidaamkiina la xooray cabdi xaashim ma sheegay xaqiiq baa la rabaaye aryaadaha hadda ka hor cabdi bashiir indhabuur wuxuu yidhi allaho u naxariiste xaq miyaa xeer miyaa ma xishood la'aan baa ma islaanka xoog baa anoon xiisa kuu qaban igu xirata farae marka cabdi xaashina beriga afkow furta wuxuuna yidhi madaxweynuhu sharcigii iyo dastuurkii uu ku xadgudbay waana wuxuu caadaysto waayahan oo dhanow sidaa sharciga ugu tumahayou yidhi shala golaha shacabka un yahortago wuxuu yidhi idinkaa metela maamul goboleedyada horta muga hore madaxweynuhu khudbada hadda ujeedahayo waxaa shardiya lamada gole oo wada jooga inuu khudbada ka hor jeediyo midda kale wuxuu yidhi madaxweynuhu dalkow madaxda ka yahowsan aqaanine dalku waa federaal maamul goboleedyadana waxaa metela aqalka sare ee madaxweynuhu indhaho isku hayaah inta kala qaado dastuurka ha akhriyo wargudoomiye cabdi xaashi xanaaq biiray oo muddo kaydinaya miyuu maanta wadda ka qaaday arya cabdi xaashi intaas kuma ekaanina waxauba soo qaatay heeski darajiya xiliyaa mudane uu sameeyay cabdidhuux yuusuf xasan wuxuuna yidhi dadka yaa hor iman kara hadal deeqa odhan kara oo xuma ka daahira hadda waa dayaysiin war madaxweynaha khudbaduu golaha shacabka ka jeedi waa tafatirneed waa noqorneed war heeska cabdi xaashi ma kusii daray adceed baa dul joogto dhidid baa ka da'ayo bulshadaa la weeye durdurada xareeddii ayaa damalka geyn kara dareenkii wadanigii ayaan ka dhiman damiirkoo dhibaatadu damqaysaa abdahaanshe heesta ma inka dare waay ay garankii shalay dumi derbigan adkeeye kora umadun kala durugdi waayuhu ay hanas dumu kora yaa taas maday mursalaad dhihi karee cabdixaashe xaad kala soo jerihe war shalay markuu madaxweynaha golaha shacabku uu khudbaynayay xildhibaanada fariinbi ma laga baaray inoo laka baari aan dhowto sababtoo efirrg ma dheegan shalay war haa laga baaraa waxaaba lagu yidhi golihii saabka isku beddeleene waad maqlaysay shab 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 waxaa ka yeeraaye aryaadhaha cabdixaashe anigoo nabaaya waxaa kalow ku sii daray ila tahay waxaa duubka xiro kara oo doonta wadi kara nin la doortay oo mudan abdilowtoo kale annaka dare waana ka nabahayaha annaguna derejadaasaan do'a iyo kalsoonibaan ugu sii daraynaa ka daray warwar ma haysiin xoogga wadaniintaas cusub ay soo qaadeen waxayna dhaheen in lasbarta ma xumee horta beesha caalamkii ay tahay waraaniina mayba warsaday iyo beesha caalamkaba maku wargabnee do'ka fuul laybahayna xoogga madasha qaranna waxay ku hayseen in laysbartaa ma xumee horta qadar ayay tahay nimandio ay niman dhunsugu meeliyo biilkanka galabu ma goradayan maaha haddii uu beled joogo dadku waa isbartaahe burhaan sow cafar maaha mugama taasaa mugba meelnale kugu beddelaya waraadaaya waxaan idin weydiiyey shirki dhuusa mareeb ma furmay mase weli waa khataaraya war waxaa la yidhi dani iyo axmed madow shirka waa ka lug dambeedseen welina lagama quusana waa la sugayaa war madaxweyne farmaajo markau dhuusa mareeb tegay wuxuu la shiray madaxweyneyaasha galmudug koonfur galbeed iyo hir shabeelle xantuna waxay leedahay inuu ka codsaday inay ku raacaan doorasho qof iyo cod ah oo aan la ogeyn markay dhici doonto iyaguna waa ka diideena la yidhi runku suga war madaxweyne waara horay uu sheegay inaan fuustad daloosho biyo lagu dhaami karin aryaada madaxweyne qoorqoor anigoo nabaaya wuxuu yidhi wixii shalay la duugay yaan laysku sii dilin anana madawiina lafta garan anagoo naba uma erya lahaa lankii mogdi ku iljibi umuddo ma aragna usule is aragi war madaxweyne deni axmed madow anoo nabaay waxay dhaheen shirkii hore hadduu dhalay in xukuumaddii la rido mid kadan maxaa la iskuu lugoyna qeyr kama soo socdee war deni iyo axmed madow anigoo nabaaya waxay dhaheen shimbirayo how heesa
arinta ma la qabocho war waliba deegi jiray qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qan doodna qeerkeena dhaafay qarad lagu ma soo qalad war waxaad ka tagtay dadkana kii qab weyni uma qabaha quursada isma qaadi karayaan isu qabe aan loo qabeen isla qalan baatay aan maqli jira wax ma qariyaan igu ye nin qabkii sulumiyo isla qalan baatay na waa yiriheen warnimaya war ma haysiine culimadii waa badatay ciyaalka xaafadaana ku biiray mid ka mid ah culimada ciyaalka xaafada wacdinayana wuxuu yidhi akhyaaray diinteenna inaba caadi maaha ilaahay naxariistiisana maba dhammaanayso idinkaaba yaabaysiina ila socda laakiin waa idin tuuga dembiga aan gabka dhahno ajirkana sida ay tahay aan ugu yacno harfaane waa inaad adkaysateen oo xalimaraadiska ka dhacdiin sababto haaqare waxaa idinkaga horeeya gabdho shidan laakiin haddaad madax ku noqotiin diin ogaada in ilaahay idinku adkaynayo oo cadaab roobka idinkaga dhigaayo ee waa idin barya harfaani aan cad iska dhignano war sheekhaasi dad af garanaya ayuu wacdiye mana dambaabin war dadka maanta jooga qaarkood culimmada kama xishoodaan waxaana arkay dad ku been abuurtay sheekh mustafa xaaji ismaaciil haaruun waxayna magaciisa ku qorteen facebook iyo youtube kadibna lacag soo aruuray ayay leeyihin masaakiin loogu kaalmeeyo hadda sheekh mustafa arrintaas ka carooday ayaa hadlay wuxuu yidhi ummadda soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa facebook instagram iyo youtube oo aan anigu leeyahay ma jiro mana isticmaalo dadka magacayga ku qaraabanayane ha laga digtoonaado waa tuuga magacayga ku qaraabanayse warwar ma haysiine maanta xildhibaan soomaaliland oo la yidhahda xildhibaan nacnac wuxuu yidhi soomaaliland waa inay israa'iil aqoonsata si annaguna aqoonsi u helno sababta dunidu islaamkuii ugu waaweynaa ayaa aqoonsaday sidaa sacuudiga iyo imaaraadka marka waa inaa fadhiga ka gacno yidhi war xildhibaanku waxaa kaloo yidhi 1960kii dowladdii u horreysay ee soomaaliya aqoonsata israa'iil ay ahayd marka annaguna aan maanta aqoonsanno soomaaliland ha aqoonsadeen uu yidhi war xildhibaan nacnac hadda kahor wuxuu yidhi soomaaliya aan magac uga guurno oo aan magac kale oo soomaaliya ka muuqan aan la baxno intaan magaca soomaaliya ku dheganahay naga fuuqi maayan aqoonsina heli mayno war maroodi jeexa la baxna miyuu yidhi warnimada waxaa la yidhi qaran iyo qabyaalada isma qaadan karaane waxaan la yaabanahay itoobiyaan nacaybkii xildhibaan sakariye goormuu itoobiyaan jacayl isu bedelay war xildhibaan sakariye waagii xasan shiiqa u tagay jigjiga wuxuu yidhi soomaaliya maanta waxaa ku waajiba xasan iyo itoobiyaba inay la diriraan kadib berigii qalbidhagax la diibay ayaa la weydiiyey markaasoo wuxuu yidhi wuxuu waa dowlad wixii khaldan ayadan kala hadlaynaa hadda xildhibaan sakariye itoobiya oo walaalaheen miyuu taagan yahay war soomaalidu wala ogaaday ilan welba madi dantiis waayo waddani iska dhekaay ha xildhibaanka ga'ka siiyin oon ka dhoorayteena warwar ma haysiine shabaab fooxaysanaya oo xashiis shidana ayaa la helay kuntubaarayna waxaa loogu tegay beer xashiisha oo barna la fuuxsan jiray barna xamar loo soo dhoofin jiray war waxaan maqli jiray daalibaan oo lagu eedeeyo inay xashiishka beeraan oo adduunka u kala dhoofiyaan oo lacag adagi ka soo gasho dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay markaasa waxaan isdhihi jiray muslimka maxay ugu been abuuranayaan oo magacooda u dhaamayaan ilaa nin maqangeel looma ilaali waayaana waxaan maqli jira goormaad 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 wax garataa mugga herti cadaa waagu kuu beriya miya war xalaal iyo xaaraanba siday lacag ku helayaan nimankaasu waa ku qaadanayaan war dad muslim dhiiggooda nin xalaalaystay miyaa u dahay inuu xashiis gado warwar ma haysiine nin ganacsado oo reer kismaayaa ayaa shabaab lacag keen dhaheen kadibna waa ka dhaga adeegaa la yidhi kadibna gurigiisii ayay habeen madow miina ku xidheen hadda waa qarxiyeen laakiin dad wax kuma noqon ilaaha ka badbaadiyee naba isxaan looma samayn waxaan idin su'aali lahaa golaha shacabku goormay doorasho qofiicooda dalka ka qabanayaan war guddoomiye cumar finis wuxuu yidhi meel kastoo muqdisho ka mid ah doorasho qof iyo cod waa lagu qaban karaa jidka soddonka ka jarta ahe war xildhibaan sacdiye salaad waxay tidhi
سوق بكارا أنت أنا وجهك إيه قصوني هاي أهل كي أنا خصو سلامي وين عبسد أنا وين نحن وين نحن أو إستاف كا إيه قريب اللي هو أرديني ما وطن ده هاي نجاتك أو مردم بعثنا هاي ما نعيا دهن مرك واحد تلو عن لي أبنا هاي دولة عن بكارا تيكرن سيد دور شعب إيه قف أوقا بنيسا ورانا جوا عندي لهاي قدامي عمر فينش قف يعد هلو قدرته وعاتلا دلو دام يا داري كلا دونه ما هي نوعه وروح على يري ويري حني من كتير أو كراس وردية سنة يا يروح الشعب يقدون يا عادو كلوين وعطوا الله دام يا داري كلا دون وداري جينا ما غانا دنا نور دافا دقة هدون حية بصوا له ورشاده ورشاده لا لا وعطلت الله دام يا ديري خلطونه